hey, warbixin dheeraad ah kaasi iyo project-kan. Marka hore project-kan qaybaha hoose weeye ayuu ku kooban yahay, qaybaha hoosena waxay warbixin dheeraad ah ka sameeyaan qalbiga background-ka tumay. Animation-ka ay sameeyaan waa sidan oo kale. Okay. Sidoo kale waxa uu leeyahay color customization oo color-ka ayaad wax ka bedbedelaysaa. Markaan aan play color customization waa sidan oo kale. Any color-ka doontaad ka dhiganaysaa pink and green. Sida oo kale, time-ka waa dheerayn kartaa oo waxaad ka dhigi kartaa ilaa hal minuut kolba ilaa intaad u baahan tahay ilaa 30 seconds adiga oo extended-kan fidinaya.